aan runtii aan kanaacada horta marka laga hadlayo horta in roob da-ay oo markaas ay dilaacday ana faladkana kanaacada ay jirto yani waa arrin gaara oo yani kanaacadu oo markaas saameynteeda leh laakiin biyaha iyo qashinka iyo waxa meesha fadhiya kulligood saameynteeda leeyihiin haddaan ku aadiya waa ra-yigayga dhanka kanaacada de kolley kanaacadu waa wax soomaaliya ka daragsan tahay ana falis baa la yidhaahdaa haddii iyadu horta ay jiran tahay oo xanuun ku dhaco waxay keeni kartaa malaariyo waa xanuun yani life cycle buu leeyahay waxa la yidhahdo balasmodium oo jiro ah noolo kale ah ayay iyadu calooshaga ku korisaa bini-aadankay ku durtaa kabacdina waa ka soo qaadataa mar labaad buu calooshaga ku koraa kabacdi way ku duraysaa markaa kabacdi kanaaca imaanaysa laakiin sida muuqata waxaa kaloo jiri karaya fayras kale oo iyadu yani ay caloosha ku sidi karayso oo markaas bini-aadanka u gudbi karaya ma garat marka de kolley kanaacadu hadda buurtinle intaan kolle annaga xogta ka hayno isbitaalka bubliga baan joogaa iyo mid bareekhda habeenka aan tagaba yani kanaaco hadda badan oo jirtahay ma jirto oo yani xanuun ayadu keenta macnaa waxaa dhihi karaa kanaaco jirani ma joogto ama way yar tahayba sida hadda meelaha kale puntland kamid a sida boosaso kale ay jirto kanaaco tiro badan haddana loo dhinto oo dadkii laga baaro laga helo laakiin buurtinle kanaacada way joogtaa laakiin waxaan dhihi karaa in kanaacadaas hadda jiro badan qabin oo marka ay gudbiso waa gartay marka haddii aan laga hortegin maxay sababi kartaa sideese looga hortegi karaa baa isleedahay runtii kanaacada horta babarafayt ku nool yani meelaha inta badan biyuhu ku jiraan ee qoyan dhibaatooyinka ay keeni kartaan da waxaa kamid a burtin leh waa wadii koonfurta laga soo baxay halkaan waxay ahaan jirtay xanuunta malaariyada dad badan baa u dhintay hadda arrintaasi kama jirto laakiin de haddii aan laga hortegin oo biyihii laiska nadiifin oo barkadihii daawo la isaga shubin mar labaad bay dhali kartaa xanuunka abuurmi karaa ay keeni kartaa lagu noqon karaa meesha hore oo kale dad badan u dhiman karaan dad badana laga heli karayaa xagga ka hortagga qaab bay leedahay baashan waa la buufin karaa yani in lala dagaalamo meelaha iyadu ay ku nooshahay la tago barkadihii la daaweeyo yani guryihii leedahay guryahan laga dumiyo weeye kabacdinaan la buufiyo ciddii jirana markaa dadka screen la sameeyo la daaweeyo kuma fahmin barkadaha iyo meelaha biyuhu fariisanayaana barkadaha meelaha biyuhu fariisanayaa musiibo kale yani ay ku koraysaa biyo xareed oo macaan weeye ilmihii ku korsanaysaa wakti badan hadday fadhiyaan wayna ka dhalan kartaa dabcan mar labaad bay dhalan kartaa xanuunka samayn kartaa marka in bulshadu iyo maamulkuba isugu tagaan la buuxiyo meelaha biyo ku jiraan ama booyadada loo isticmaalo laga dhuro aad buu qurux banaan lahayd dadkuna sixyaryada ka xirtaanin qofkii qandhanayaa isbaaro intuusa qof kale u gudbin ama asaga aysan dhibaato u geysan daa la kuuran yahay lana isticmaalo waxyaaba badan oo loo isticmaalka in laga hortago biyaha in la daaweeyo meelaha biyuhu fadhiyaan yani laiska ilaasho dadku inta badan inay isticmaalaan biyaha kale motorada iyo biyogelinta iyo waxyaabahaas inay qofka awooda isticmaalo yani waxyaabahaasaa lagu hortegi karayaa